adigo animan sayid gafora kullay adiga ina tahay ka qaadista heesaan music lahayn marka laga reebo sacab iyo durbaano la tumo gole rag iyo dumar ay isugu yimaadeen oo uu ka jira gaaf ama xaflad aroos waa dhaqan si suulaya oo u baahan dabaqabad ahdigana hafududayne ahdigana hafududayn sida magayareeriyaad ama ila biyalaho ikudiyo hulacmaaray halkani waa deegaanka xamur oo hoostaga degmada garowe ee gobolka nugaal waxaana ka jirta xafladda caruus iyo caruusad iscalmaday oo loo tumayo martida goobtana waa rag iyo dumar is-sheeke yaqaan waxaana soconaya caweys baashaal iyo qaadista heese qalalan daydayo subagii dhitadii u taallo dhalin warad joogto dhaantada ciyaara dhammaan la isu tumayo ayaadiiga dhigante naftaa kula dhacayse dharaartii la joogaba waan kugu dhadhabayaa hayga dheera dhabtaysaar hayga dheera dhinacaysaar dharaartii la joogaba waan kugu dhadhabayaa hayga dheera dhabtaysaar hayga dheera wabigalisite iwalaalaya xageygu wadaa weydiiyo mad waloo dhashee wax ka daran biyuhu miya wale ragga oo keliya kama heesaan ee gabdhaha qudhooda waxa ay leeyihiin kuwa heesaa mararka qaar waxaa dhacaysa inuu qofku soo qabto oo uu kaa codsado inaad heesto dabcan fagaare ayaad joogtaa laba mid unbaana kuu furan inaad adiga heesto ama inaad soo qabato qof kale oo ku furta inkasta oo dhaqamo badan oo Soomaalida lahayd ay suuleen haddana waxaad moodaa in weli dabaqabad ay leeyihiin in badan oo iyaga ka mid ah su-aashuse waxay tahay dhaqankii miyiga ee suulay sabab ma u tahay in reer miyigii uu magaalada ku soo batay
عبد الشكور شاشة وربعين تسيتي.